taliyaha ciidamada xoogga Itoobiya Marshal Birhaano Juula ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin ka hortagista qatar kasta oo uga timaada dalalka deriska la ah ee uu ku tilmaamay cadawga soo jireenka. Taliyaha ciidanka Itoobiya oo jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay inaysan aqbali doonin qalqalgelin amniga dalkiisa. Ciidankeenu waxa uu si buuxda ugu diyaar garoobay inuu ka hortago cid kasta oo dhinaca Itoobiya u soo dhaqaaqda. Waxa waajib nagu ah inaan ilaalino madaxbannaanida dalkeena, ayuu yiri taliyaha ciidamada xoogga Itoobiya Marshal Birhaano Juula. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan quwado shisheeye oo isku dayaya inay amniga Itoobiya carqaladeeyaan, taasina aysan suuragal noqon doonin. Birhaano oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku dhuftay walaaca ay Itoobiya ka qabto iskaashiga sii kordhaya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, taasoo Addis Ababa ay u aragto mid khatar ku ah amniga gobolka. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay horumarinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ciidamadeedina ay ka qayb yihiin howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ADMIS. Hadalka taliyaha ugu sarreeya ciidanka Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli Addis Ababa maalmihii la soo dhaafay ee walaac ka muujinaysay suurtagalnimada in ciidamada Masar ay ka qayb noqdaan howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya ayaa ku tilmaantay qorshahaasi mid caqabad ku noqon kara saameynteeda gobolka. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeyay khilaaf soo jireen ah, kaasi oo xiriir la leh biyaha wabiga Niil, waxaana hadda muuqanaysa in hardankooda laga dhex dareemayo gudaha dalka Soomaaliya. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.